taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jeneraal Oduwaa Yuusuf Raagi ayaa kulan dhiirigelinaha la qaatay kooxda horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan cayaari doona kulan ka tirsan horyaalka Soomaaliya ee loo yaqaano Somali Premier League ee laga ciyaaro gudaha dalkeena Soomaaliya. Taliye Oduwaa Yuusuf Raagi ayaa ballanqaadyo u sameeyey kooxda, waxa uuna sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu garab taagan yahay, gaar ahaan xafiiskiisa ay ugu iman doonto abaalmarino ay ku farxaan, sida uu sheegay taliye Oduwaa Yuusuf Raagi. In alaabaa iyo intii kooxdan iyo gacan ku haynteeda tababaradooda iyo dhiirigelintoodaba kasoo qayb qaadatay oo macallimiintu ugu horreeyaan oo mas-uuliyiinta kale ee kooxda ay ugu horreeyaan, waxaan kaloo u mahadcelinayaa xubin kasta ee ka mid ah kooxda. Runtii dadaal iyo waqtiga aad ku qiimaha badan ee aad soo gediseen hose iyo meesha aad soo gaarsiiseen oo aad keenteen, aad iyo aad idinka ku mahadcelina. Runtii dagaal fogaa lagu jiraa, waxaan markanaba inaad dadaalkaas uusan noqonin mid aad halkan ku ekaysiisaan, inaad sii wadaana rabta. Waxaan idin rajaynaa guul iyo farxad, waxaan idin rajaynaa inaad ku guulaysataan muxuu ahay u sheeg horyaalka Soomaaliya ee waqtiyada soo socdo. Hadda aad dabcan aad dagaalinkiisa aad ku jirtaan, ilaah idinkiisa xoogga dalka Soomaaliyeedna ama xafiiska taliyaha xoogga dabcan ma ilaabi doonyo. sheegay taliye Oduwaa Yuusuf Raage. Maxamuud Aacad, warbaahinta City.